kusoo dhawaada warka subaxnimo caalamiga sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarko meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah wakiilada beesha caalamka oo ka digay talaxumida madaxweyne farmaajo fariin adagna u diray dawladda federaalka soomaaliya kulan qadka internetka ay ku dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyadoo dalab la gaarsiiyey ra'iisul wasaare rooble isla markaasna waxaa wehelinayay golihiisa wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ra'iisul wasaare rooble ayaa waxaa kulanka ku weheliyay wasiiro ka tirsan xukuumadda wuxuuna kulanka kadib ka hadlay warbaahinta dowladda isagoo ugu baaqay musharaxiinta madaxweynaha ee diidan hannaanka doorashada inuu diyaar u yahay in xal loo helo cabashadooda isla markaasna wararkayni hore ayaan ku tabinay hadalkii ra'iisul wasaare rooble warbaahinta ka hadlay qoraal kooban oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay axaddii warbixin ka dhagaysteen ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada arrimaha ku saabsan qorshaynta doorashooyinka amniga iyo maaliyadda islamarkaasina magaalada muqdisho xaaladeeda aad u cakran tahay saaxiibada beesha caalamka waxay ku celiyeen baaquudii ahaa in la wada hadlo si loo hubiyo is-afgarad ballaaran oo laga gaaro hirgelinta heshiiska 17-dii sebteembar ee sannadkani dhacay waxaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka oo mar kale dowladda federaalka ka dalbaday inay wada hadal la gasho mucaaradka isla markaasina doorasho la wada ogol yahay la wada qabto farmaajihii kooxdiisa waxay ku qanacsan yihiin in ay dhinaca kale eegaan oo ay boobaan hannaanka doorashada iyagoo inkiray in ay dhibaato jirtay isla markaasina gebi ahaanba dhagaha ka furaystay baaqa ka soo yeeraya musharaxiinta mucaaradka wakiilada beesha caalamka ayaa ka baxay kulanka iyagoo niyad jabsan waxayna ku booriyeen hoggaanka soomaaliya inay ka fikiraan ficiladooda laba jeer inta ay goori goor tahay ayaa lagu yidhi qoraalka kooban oo ka soo baxay shirka ay la yeesheen ra'iisul wasaare rooble qaar ka mid ah golihiisa wasiirada beesha caalamka ayaa niyad xun kala tagtay go'aanada madaxweyne farmaajo uu markasta qaadanaya isla markaasina baaqyada ka soo yeeraya madaxdii asiga ka horreysay ee talada dalka u dhiibtay in uu dhagaha ka furaysto isla markaasina magaalada muqdisho laga dareemayo saansaan colaadeed si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka quus ka taagan madaxweyne farmaajo isla markaasina waxaa macquul ahay haddii doorashada oo booba in ay beesha caalamka gebi ahaanba iska fogeyso arrintaasi ay gebi ahaanba qaadacdo dhinaca kale dowladda UK oo ka qayb qaadanaysa mashruuc laga bilaabay magaalada muqdisho iyo kulan dhex maray safiirka iyo cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish oo sidoo kale ah duqa caasimadda ayaa magaalada muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda ingiriiska u qaabilsan soomaaliya ambassador ben vender kulanka ayaa looga hadlay horumarka iyo mashaariicda caasimadda iyada oo si gaar ahi labada mas-uul isku dul taageen mashruuca xal u helidda khilaafaadka xasilinta iyo nabadeynta safiirka ingiriiska master ben ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay intii uu kulanka u socday inay taageero ballaaran ka geysanayaan mashaariicda nabadeynta bulshada caasimadda taas oo uu wado gobolka banaadir labada mas-uul ayaa isku raacay inay si wada jir ahi uga wada shaqeeyaan fulinta mashaariicda kaasi oo looga dan leeyahay inuu nabad waarta ka abuuro caasimadda iyo guud ahaan gobolka waxaan kulan la qaatay safiirka dowladda ingiriiska u qaabilsan soomaaliya ben fender waxaan ka wada hadalnay horumarinta caasimadda muqdisho iyo xal u helidda xasilinta nabadeynta magaalada muqdisho ayuu yidhi guddoomiye finish oo qoraal kooban ka soo saaray kulankaasi dhinaca kale arrin naxdin leh meydka gabar kufsi iyo dil loo geystay oo laga helay duleedka caabudwaakh wararka laga helaya degmada caabudwaakh ee waqooyiga gobolka galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in shalay baraqadii duleedka degmadaasi laga helay meydka gabar 17 jir ahi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka maqneed ehelkooda gabadhaani oo lagu magacaabi jiray ubax xuufar macalin yaxye ayaa waxa ay degganeed xaafadda ammaano ee degmada caabudwaakh waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in habeen hore makhribkii ay gabadha qoryo ay dab ku shiddo ka doontay duleedka xaafadda hase yeeshee koox aana la aqoon ayaa kaxaystay ayaa lagu yidhi warbixinta dad ku sugan degmada caabudwaaq ayaa warbaahinta u sheegay in gabadha loo kufsaday lana bireeyey lana soo dhigay duleedka xaafadda ammaano ee degmada caabudwaaq isla markaasina ay argagax ku noqotay dadka degmada caabudwaaq wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada booliiska degmada caabudwaaq ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey falkaasi oo ah mid ku cusub degmada caabudwaaq iyo deegaanada hoostaga dhacdooyinka kufsiga iyo dilka gabdhaha yaryar ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay bateen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya waxaana jira dad loo qabtay kiisaskaasi iyo kuwa weli lagu raad joogo si kastaba ha ahaatee arrintaani horey maysan u jirin inta uu talada madaxweyne farmaajo hayo ayay arrintaani soo baxday in gabdho yaryar ilmo yaryar la kufsado isla markaasina la dilo
xog xasaasiya weerar kale oo muqdisho ka dhacay iyo askar lagu dilay halkaas wararkii ugu dambeeyay ka soo baxay ciidamo nabad sugid ah ayaa la soo gaaday isla markaasina gudaha waaberi magaalada muqdisho lagu dilay ugu yaraan ilaa 3 qof ayaa maanta lagu dilay gudaha degmada waaberi ee gobolka banaadir kadib markii ay rasaas xoogan ku fureen kooxo ku hubaysan bastoolada oo weerar gaadmo ay ku soo qaaday raggaasi meesha tagnaa isla markaasina ka tirsan nabad sugid oo hoggaamiye Fahad Yasiin toogashada ayaa ka dhacday agagaarka buundooyinka sida ay noo sheegeen ila deegaanka ku sugan isla markaasina raggii bastooladaha ku hubaysnaa ee dadkaasi dilay ay goobta isaga baxsadeen wararka ayaa sheegaya in 3 qof ee la dilay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda nisa gaar ahaan kuwa dhar cad ahay ee loo yaqaano ilaalada shacabka sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay baxsadeen ragga ka dambeeyay falkaasi waxaana goor dambe goobta tagay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada muqdisho ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada muqdisho ka dhacayay falal lidi ku ah amniga kuwaas oo u badan dilal qorshaysan oo qaarkood ay sheegtaan al-shabaab halka labada ciidan ee dowladda federaalka soomaaliya ka wada tirsanay halkaas isku xasuuqan shalay ayay ahayd markii ciidamo booliis ay ku militariga ahi ay rasaas ooda isaga qaadeen isla markaasina dad shacab ahi oo goobta joogay labada isdagaalay ayay waxyeello soo gaartay si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyay ammaankeeda faraha ka baxayay isla markaasina ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa inta badan isxasuuqo dhinaca kale xilliga lasoo gabagabaynayo dhismaha laamiga isku xira muqdisho iyo afgooye oo la shaaciyey waxaa heer gabagaba ahay maraya dhismaha laamiga dheer ee isku xira magaalada muqdisho iyo degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose waxaana dhismaha laamiga maalgelinaya dowladda qatar gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xalay kormeer ku tagay dhismaha laamigaasi si uu u qiimeeyo halka uu marayo dhismaha laamiga ahi cumar finish ayaa sheegay in laamiga isku xira muqdisho iyo afgooye loo dhisay laba dhinac waxa uuna xusay in xilligaani gabagaba uu marayo dhismaha laamiga ahi oo muddo dheer socday waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka banaadir in dhismaha laamiga oo muhiim u ah isku xirka gobolka banaadir iyo shabeellada hoose lasoo gabagabayn doono muddo 2 toddobaad gudahooda ayuu yidhi dhismaha laamiga isku xira magaalada muqdisho iyo afgooye ayaa qaatay muddo ka badan intii la filayay waxaana loo sababeeyey xaalado ammaan darro iyo in marar badan la weeraray lana dilay ajaanib iyo shaqaale waxaa la ogaa in qarax lagu dilay rag ka tirsan dadka jidka dhisayay oo ka socday turkiga isla markaasina injineera ahay halkaasi ururka al-shabaab ay ku dileen iyo shacab aad u fara badan oo ah dhalinyaro iskuul u socotay si kastaba ha ahaatee in badan ayaa la hakiyay dhismaha waddadaasi maadaama ururka al-shabaab qaraxyo iyo dagaal toos ah ay ku soo qaadayeen shaqaalaha halkaasi ka howlgelayay iminka ayuu sheegay cumar finish in la gabagabeynayo dhinaca kale madaxweynaha jubbaland oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada garowe isla markaasina ka qaybgalaya shirka ay joogaan mahdi xasan shiikh iyo dowladda inteeda badan madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madowi wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray garowe si heer sare loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada garowe axmed madowi wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha magaalada garowe ku soo dhaweeyay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani xildhibaane iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi puntland madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa u tagay magaalada garowe ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaaga ay ka soo qaybgalayaan madaxda sarsare ee dalka waxaana shirka sidoo kale ka qaybgalaya madaxda musharaxiinta mucaaradka sidoo kale maanta waxaa gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar oo wakiilka ah ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweyne farmaajo magaalada garowe waxaa horey ugu sugnaa qaar ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha galmudug iyo siyaasiyiin kale oo lagu marti qaaday ka qaybgalka shirka berri ka furmaya garowe ayaa halkaas isku arki doona mucaaradka iyo muxaafidka si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi wixii ka soo baxa ay inta badan musharaxiinta iyo dadka ka soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya ay ku dhaqmi doonaan si kastaba ha ahaatee madaxda maamul goboleedyada qaar ayaana halkaasi tegi doonin